12ka bisha 9aad 2020 waxay ku ekeyd maalinta kama dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee Puntland ay ku soo gudbin lahaayeen xubnaha oo sharaxaan doorashada golayaasha deegaanka ee hordhaca ee degmooyinka saddexda ah. Guddiga kumilgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo gudbiyay tirada ururada siyaasadda ee soo gudbiyay liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka xubnaha doorashada degmooyinkaas oo tartamaya ee Ayl, Ufayn iyo Qardho. Sideed urur siyaasadeed ayaa soo gudbiyay musharaxiintooda degmooyinka Ayl iyo Ufayn, halka degmada Qardho ay ku loolami doonaan 7 urur siyaasadeed sida warbaahinta u sheegay afhayeenka guddiga kumilgaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheikh Maxamed Isxaaq. Dabcan maalmaha soo socda ayaa liiskaasi iyo washandintiisa iyo nidaamintiisa iyo shucuurintiisa ay sii socon doonaan haddii ay buraali ka noqdo. Waxaanse jeclahay inaan anoo ku ammaanay ururada siyaasadda ee Puntland sida ay liiskaasi ugu dadaalanayso soo gudbintiisa, inaan haddana halkan dadweynaha iyo iyagaba aan uga sheego sida ay usoo kororayeen matalan Qardho oo kale ee waxa usoo hogudbiyey urur siyaasadeedka Kun iyo Cadaalad, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Ifiye, 4 urur siyaasadeedka Midaaye, urur siyaasadeedka Quseed, urur siyaasadeedka Kaax iyo urur siyaasadeedka shaqaalaha ee xogsitada. Aylna sidan ayay u kala soo horreeyeen ururadii liiska musharaxiinta soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Kun iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Midaaye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka shaqaalaha xogsitada ah, urur siyaasadeedka Quseed, urur siyaasadeedka Kaax iyo urur siyaasadeedka Ifiye. Ufaynna sidan ayay usoo kala horreeyeen ururadii siyaasadda ee soo gudbiyey liiskoodii musharaxiinta. Waxaa usoo hormariyey urur siyaasadeedka Kun iyo Cadaalad, waxaa xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal, Ifiye, Midaaye, shaqaalaha Quseed iyo Kaax. Sidaas ayaa ururadii ay usoo wada gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta dadka uga qaybgalaya doorashada 25 Oktoobar sanadkan 2011 ka dhacday saddexaas degmo haddii ay buraali ka noqdo. Waxa kale oo shaqada dukuntii aad iyo aad waqti soo qaadatay, iyagana aan uga mahadcelinaynaa ururada siyaasadda iyo shaqaalaha siiba guddoomiyaasha iyo xafiisyada guddiga TPEC saddexda degmo. Dhinaca kale, waxaa guddiga kumilgaarka ee doorashooyinka ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen daabiciddii kaararka codbixinta. Inaanu soo gebagabeynay kaararkii daabacaadoodii dadkii iska diiwaangeliyey bartamihii sanadkan saddexda degmo oo doorashada 25 Oktoobar ka qaybgalaya, kaararkoodii oo dhammaystiran oo ah kuwan casriga ah oo chip kale oo aan la been abuuri karinin oo aan dhammaystirnay, oo qof kastoo isdiiwaangeliyay kaarkiisa uu diyaar yahay, uu daabacan yahay, xogtiisii iyo wixiisi oo dhammaystiranna ay ku yaaliin, inaanu haddii abraali ka noqo taasina maalmaha soo socda aanu degmooyinkii iyo goobihii codeynta ay ka dhici lahayd dadka iska diiwaangeliyeen inaanu u gudbin haddii abraali ka noqo. Bilahan ugu soo aadan ayaa waxaa la filayaa in degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn ay ka dhacdo taariikhda markii ugu horreysay in shacabku ay doortaan golayaasha deegaanka. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garoow.